بسم الله الرحمن الرحيم. آدي آدي أنا نقول هاي دكان كعذرة دكان هذا كده أيوة جيران ومدة بدن وحمارتي نقوله ولنا دكان كاسين ولا مارو لكن واحد بقدر كلا أيوة كده مادان إن أيضا ملف عن مرة يسوى حد بلاود دكان كي ووحن آدي آدي نقول هاي والله سبحانه أرنتاس حد أنا وحن كجيرنا هو شيء هذا سيدي لو آدي لا لو بحيل هاي أرن كاسنا وحلوه قبل يهدو إلى يرادو وحن دمان مارت دتك qosayso ama arimahaas maarta labada beelood walaalaha wax garadkooda iyo odayaashooda aan u sheegayna dagaal wiila ku dhintay wiil kuma dhasho waa dhibaato iyo barakac iyo dhimasho waxaan ahayn oo laga dhaxlaayo ma jirto marka inay dagaalka ay joojiyaan ay si shuruud la'aan ay dagaalku joojiyaan waa dad ehel oo walaal ah oo ilaahay meesha wada makansiyo ilaahay meesha deegan uga wada dhigay waxa ay isku dilayaan wax macna leh ma ahayn oo wax maarta inta la isaga yimaado la dhamay karo waaye marka waxaan rajaynaynaa inay gartaan oo aqligu shaqeeyo meeshu maaratay inay istiraan go'aanka lagu gaaray in la bedelo loo bedelo aqliga inuu shaqeeyo dadka walaalana ay maaratay nabadkooda noolaadaan annagana waxaan meeshan u joognaa maanta hawshiisa waaye inaan mar dhow la gaarana rajaynaynaa haddii ilaahay raaxo qasaaraha maxaa laga wajahay marka qasaaraha weli xaqiiqda dhabka lama hayo laakiin inuu qasaare jiro waa maaratay la shaki meel lagu dagaalamay oo dad maaratay isugu yimideen dagaalna oo ka dhacay qasaar waa ka imaan. Maxaa sababa in mar kale milishiyadku isku laabtaan oo ay dagaalamaan? Waxaa looga yidhi in nabadeen laga shaqeynayo waxa soo dejiyay dagaalku muxuu ahaa? Waxaa sababay in maaragtay xaajadii waqtigii la geli lahay ay daahday. Waxaanu hadday dhici rabaan cidna ma celi karto amarka Ilaahay wax walba ka weyn. Marka inuu arintaas dhamaado muddo badan ayaa la isku hawlay oo maaragtay dhammaan mas-uuliyiinta iyo wax garadka ay isku hawleen. Laakiin haddana wax walba qadarka Ilaahay ku dhamaadaan. maalintiidii aan sugaynaa dadaalka iyadoo la wada ayayna hawshan maarta timiday haddana waxaan rajaynaynaa hadduu ilaahay yiraahdo ilaahay inuu intaas noogu sino ayagana ay maaratay dadka waxgaradka ee odayaasha dhammaan ay maaratay ka shaqeeyaan sidii xaaladda dagaalka loo joogi lahay dhibaatada meesha ka jirtana ay maarata u dhammaan lahayd gudoomiye wararka qaar waxay leeyihiin dagaalku waxaa qayb ka ah ciidamada dowladda ka tirsan oo shabeelle ah marka laga soo tago in milishiyaadku ay dagaalamayaan reer miyiga ah taasu wax xaqiiqda aan hadda xaqiijin karna maahin wuxuu haddii mugta war uu ku yimaado ama aad war maqasho ilaa wuxuu aad dhabta ka ogaato wax la xaqiijin kara maahin ciidanka dowladda sabab uga mid noqda laba qabiilna kulli annaga ma ogeyno iyo wax ku kala fahmin marka taasi weli xaqiiqdeeda ma hayno warkaasina annaga welina ma soo gaarin mana caddayn karno inay arrintaas ay jirto una malaymayn hadduu ilaahay xabadda hadda way joogsan tahay laakiin weli lama gaarin hadda maaratay qaarna way sii socdaan dad badanna hadday baxayan hadduu ilaahay yiraahdo in xabadda la joojiyo xaaladdana lagu dhaxbo waxaan farriin ugu diraynaa dhammaan inay maaratay dagaalada ay joojiyaan colaadu wax ma tarto nabad ayaa dadka anfacayso dhammaan gobolka shabeellaha dhexe meel kasta oo ay dhibaato ka jirto in laga shaqeeyo caqligana uu shaqeeyo dadkuna ay ogaadaan inay colaadu wax soo kordhin ay nabaddu ay anfacayso markii nabadda laga shaqeeyo ayaan u gudbinayn dadka dhammaantood waxgaradka iyo dadka deegaan kasta oo dhibka jiro oo gobolka shabeellaha dhexa arrintaas ayaan gaarsiin lahayn waxaan rajaynaynaa inay ayaguna ay noqdaan kuwa ka faa'iideysta baaqayna kuna waana qaato dagaal inuu waxba soo kordhayn dhibaato waxaana inaan laga dhexlin.